dhanka laba hoos dhigtee laba heshiin weyday wax la yidhi midkoodiiyo cabrada iyo hadiba gadha halka ugu habboon iyo xornimo hilinka loo qaado ku hamiyey habeenka ilaan hogasha waa xeer waxaan hooliseeyada tashiga helay godkiisii iyo nin heeryada gumaysiga dugsaday oo dacayda hoogaanshay inuu haykal nololeed helaa waa habeen tegey nina sahadiyad kuma soo gasho iyo howlyaraan subax hubka qaata oo heegan.